السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب إسكو شو نقد ونعكسن ما أنتوا حاسين مثلاً إن هيلب هوريس ما كسمنا إن إن شاء الله وحن قدر دريو سانو سمينا يو إن دل سعوتي ما دوني أني نبي بختاجيو وكاد إسلا سعد ونعكسن إن شاء الله asxaabtii qaaliga waa kan dirgaan ku karsanayna baan soo qaatay hilibka waan soo meeray waan ku soo guray biyaan ku soo darsanayna dabkan saaranayna hilib aad u jilicsan adagna ahayn jilaac xoogna ahayn masmasana insha allah aad ka heli doontaan isla socod wanaagsan hilibkii waa kan biyihii soo dhammaystay wax yar oo baa ku yar haray uuna bislaaday laakiin sisaan doonaya muu noqon marka waxaan sameynaynaa insha allah biyo kalaan ku yar biirinaynaa xawaashadaan ku darsanaynaa iminka waxaan ku soo daray waa khamuun aan soo tumay khamuuntii dheriga lagu darayay waxaan kalaan ku soo daraynaa geed adar baan ku soo darsanaynaa waxaan kalaan ku soo daraynaa jimbo baan ku soo darayaa milixdii ama maraq digaag baan ku soo darayaa waan isku yar dhexlaaqaynaa bacdeen biyaan ku biirsanaynaa san inuu ka sii yar jilca baan rabaa insha allah waa kaana la socda insha allah iminka waxaan ku soo darsanaynaa toon iyo kamsara isku soo tumay weeyaan baan ku daraynaa wax yaro waxaan ku soo darnaa sabaakhruus baan ku soo darnaa kii huruuda waan isku laaqaynaa waan isku yar daboolnaa si fiican inuu isku dhexgala baan doonanaa insha allah